guddiga qandaraasyada qaranka Soomaaliya ayaa sheegay saddex mashruuc oo loo gali doono tartanka la geddisan. Mashruucyadan ayaa kala ah dhismaha deerka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorame, dhismaha lagu kordhinayo xarunta xeer ilaalinta qaranka, iyo dhismaha dugsiga dhexdeeye. Waxaana tartanka qandaraasyadani soo xareystay ku dhawaad 7 shirkado. Madaxweyne iyo goobjo ka ah gudoomiyaha qandaraasyada qaranka, agaasimaha qandaraasyada qaranka, iyo sidoo kale agaasimaha hay'adda duulista iyo madaxda Soomaaliland. Waxaana halkaasii ka sheegay tartanka gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland. Guddidu waxay daah furaysaa saddex qandaraas oo kala ah dhismaha deerka garoonka diyaaradaha Buurame, dhismaha hoolka iskuulka Adeecadeeye, dhismaha hoolka xeer ilaalinta qaranka. Saddexda mashruuc waxaa ku soo tartamay 7 shirkadood. Waxaa xusid mudan in laga maalgelinayo miisaaniyadda qaranka 2020-ga. Guddidu waxay u xulan doontaa si daah furan shirkadaha ku guuleysan doona haddii Ilaahay ka dhigo. Si daah furanna guddidu way u soo bandhigi doontaa cidda ku guuleysata. Shirkadaha hadana waxaan u rajaynaynaa nasiib wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guddiga qandaraasyada qaranka iyo sidoo kale agaasimaha hay'adda duulista iyo madaxda Soomaaliland iyo shirkadihii kale gadisnaa ee tartankaasi soo xareystay. Sanadkan aynu ku jirno ee 2020 iyo dhammaan sanadadii hore ee ka horreeyay waxaa guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay karti u yeelatay inay si hufan oo hawlkarnimo leh ay u maamusho una maareyso dhammaan mashaariicda horumarineed ee dalka oo lagu tartamay. Ruuxantii guddidani waxaan oran karaa waa guddi garsoor, waxaana ka mid tahay baaxadda garsoorka. Waxaan rajaynayaa dhammaan sanadada dambe ee soo socda, haddii Alla idmo, annagoo ka duuleyna ballanqaadka madaxweynaha, inaanu waajibaadkayga u gudan doono sida ugu macquulsan. Annaga hay'adda duulista iyo madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa noogu jiray madaarkii xayndaabkii madaarka Buurame. Sida guddida qandaraasyada qaranku ku sheegtay ama horeba looga bartay ama siday weligeed ahaan jirtay guddida qandaraasyada qaranku nidaam daah furan oo wanaagsan oo sharciyay dadka ku tartansiiyaan. Shirkadda gudoomiyuhu ku dhawaaqi doono markay layska soo saaraan ee daah furnaanta lagu tartamana si wanaagsan baan ula shaqayn doonaa. Guddida qandaraasyada qarankuna waxay dhammaantood maamulkooda oo dhan ku caanbaxeen si cadaalada oo karaamo ku jirto inay qandaraasyada qaranka shirkadaha dalka ka diiwaangashan u tartansiiyaan. Anaguna tasaan kula shaqaynaynaa. Shirkadaydu waa Brothers Construction Company, waxaana ku tartamayaa xayndaabka airportka Buurame. Waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa guul inaan ku guuleysto. Waxaana leeyahay haddii layga guuleysto asxaabteeda qaaliga ciddu ku guuleysata waan u hanaynayaa. Kadayd magacaygu waa Federween Construction Company. Waxaan maanta ku tartamayaa xaydaabka garoonka diyaaradaha Buurame. Waxaan rajaynayaa guul. Asxaabteeda qaaligana waxaan rajaynayaa guul insha Allah haduu la ilaahay. Anaa shirkadda Shirad Construction Company, waxaan u tartamaynaa labada tartan ay soo xays labada bil ay soo xaysay guddiga qandaraasada qaranka Soomaaliland oo kala ah xeer hoolka xeer ilaalinta iyo xayndaabka garoonka Buurame. Waxaan rajaynayaa guul insha Allah. Xamse Talxa, wararka telefishinka madaxa banaani Star TV.